kulanti waan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdixasaar guule qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda soomaaliya ayaa waxa ay soo dhaweysay hadal ka soo yeeray hay-adda lacagta adduunka imf oo soomaaliya deymaha looga cafinayo waxaan isoo gudbin doonaa wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdiramaan ducaale beelle oo shir jaraa'id saxaafadda muqdisho ugu qabtay oo ka warbixinaya arrintaasi sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha maamulka somaliland muuse biixi ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socda beesha caalamka maxay ka wada hadleen barnaamijka idinkuugu soo gudbin doono sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali kheyrena waxa uu khudbad ka jeediyey xiritaanka madasha looga hadlaya qaxootiga adduunka oo lagu qabtay magaalada geneva ee dalkaasi switzerland barnaamijka idinkuugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan wasiirka warfinta xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu fariin ku aadan sanadka sii dhammaanayo ee 2019 uu ka sheegay soomaaliya dhinacyo kala duwan siba dhanka ammaanka iyo weliba dhaqaalaha haddaba waxyaabihii ugu muhiimsanaa uu ka hadlay aan barnaamijka idinkuugu soo gudbin doono sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xubnaha hogaaminaya ergeyga gaarka ee qaramada midoobe u qaabilsan arrimaha soomaaliya james wan oo maalmahanba safaro ku kala bixinaya qeybo ka mid a maamul goboleed dalka ayaa waxa uu gaaray magaalada garoway waxa uu la kulmay madaxa ugu horeeyo madaxweynaha maamulka puntland barnaamijka idinkuugu soo gudbin doona waxyaabihi ay ka wada hadleen labadaasi mas-uul qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v waagaa keen daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeenna sida hordhaca barnaamijka aad ku daawanayseenba wasiirka warfinta xukuumadda soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay u marayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee sanadkan sii dhammaanaya dhanka amniga siyaasadda iyo dhaqaalaha wasiirka warfinta dhaqanka iyo dalxiiska maxamed cabdi xayir maareeya ayaa fariin ku aadan dhammaadka sanadkan u diray oo ku xusay horumarka soomaaliya ka gaartay dhinacyada siyaasadda ammaanka arrimaha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha wasiirka ayaa ammaanaha hay-adaha iyo dalalka saaxiibka la ah soomaaliya sida midooda afrika qaramada midoobay iyo dalalka kale ee gacanta ka siiya soomaaliya dadaalada dib loogu soo kabanayo dhaqaalaha iyo ammaanka ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2019 waxa uu sheegay wasiirka in caalamka siiba dalalka afrika uu ku ammaanay sida ay ugu gacan geysteen hanaanka dowladnimada soomaaliya dhihi karaa afrika iyo adduunku ciidamadaasi way nidaamka dawliga ayay kobciyeen hadday amni tahay hadday dhaqaale tahay hadday siyaasad tahay hadday social tahay dadka iyaga badbaadadiisa ay nagala qeyb qaateen dadka iyaga inaanu dawladda iyada inay dhisanto institution iyagu kuwa mas-uula noqdaan sida ay maanta ku socdaan ayay nagala qeyb qaateen wasiirka warfinta xukuumadda soomaaliya ayaa u mahad celiyay ciidanka amiso marka la eego dadaaladooda soo celinta nabadda iyo ammaanka dalka isagoona intaa raaciyay in amisom ay halgan u galeen gacansiinta dadka iyo dadka soomaaliyeeda intiin wax badan baanu qabanay haddana fruudkii dowladnimadoo dhanba 2020 ayaa la guranaya 2020 waxa weeye sanadka guusha waaye marka waxa aanu wadno oo dhan waxay midho fruud badan ummadda soomaaliyeed u dhali doonaan midho badan oo ay gurtaan oo shacabku dareemo u dhali doonaan 2020-ka
sidoo kale uu sheegay wasiirka maareeyay dalka Soomaaliya dhaqaalihiisa waxa uu sanadkan kor u kacay 3.8% iyadoo miisaaniyadda ay korortay sidoo kalena mushaaraadka ciidamada iyo maalgelinta waxbarashada caafimaadka uu aad u sareeyo dunka waxaanu sheegayaa soo xirinta amniga iyo kala dambeynta iyo nabadgelyada Soomaaliya iyo geeska Afrika oo Soomaaliya meelaha qaarkood dhibaatada Soomaaliya ku lug lahayd inay ku dhowdahay inaan guuleysano. Dhinaca kale waxa uu sheegay in sanadkan 2019 ciidamada ammaanka ay kor u qaadeen awoodda deegaanadii Al-Shabaab ay kala wareegeen ay haystaan isagoona soo qaaday qodobo ay ku jiraan deegaanada Bariire, Sabiib, Siliin, Owdheegle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir Maareeya ayaa waxa uu kaloo tilmaamay in kalsoonida ciidamada ay kor u kacday ayna muujinayaan awoodda ay xilka ammaanka kula wareegi karaan islamarkaana ay kala wareegi karaan AMISOM. Waxaan rajaynaynaa end of February in deynta laga cafiyo Soomaaliya deedna maalgashi badan uu yimaado, dalku dib u dhismo, quruxdiisii iyo nolosha bulshadu ay soo noqoto, dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo hesho, amnigu intan aan hadda kuu sheegay kasii fiicnaado. Arrimaha dhaqaalaha iyo dhinacafinta ayuu sidoo kale soo qaaday wasiirka isagoona sheegay in arrinta ay Soomaaliya horumar fiican ay ka sameysay, lana filayo in sanadka soo socda horeyntii Soomaaliya laga cafiyo deymo badan oo lagu leeyahay. Dowladdan waxay toosi doortaa waxqabad iyo haddii waxtar qofka aan leeyahay. Maanta dowladnimadiinu waxay soo gaadhay meel ay mas-uuliyadiina qaadi karto, meel ay adeeg idin siin karto. Farinta soo dhaweynta sanadka cusub ayuu Maxamed Cabdi Xayir Maareeye uu ku sheegay in Soomaaliya ay gaartay haatana heer ay la wareegi karto mas-uuliyadda ammaanka dalka, ayna muuqdaan in sanadka 2020 in dowladdu ay muujin doonto horumar dhinacaas muuqda ah, sida uu sheegay. Cabdixasaan Guuleed, Shabeella TV. waagaa ka indhaha wadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle. Waxaa inoo soo socda wafdi heer caalami ah oo ka socda beesha caalamka oo gaaray Hargeysa, balse iminka haddii aan eegno, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beelle ayaa waxa uu soo dhaweeyey hadal ka soo yeeray hay-adda IMF taa oo ay ku warbixinaysa in Soomaaliya laga cafiyay inta badan deymihii lagu lahaa. Wasiirka oo shir jiraa warbaahinta ugu qabtay Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in hay-adda IMF ee Soomaaliya aad ula shaqeysay qorshaha dib u habaynta maaliyadda Soomaaliya, isla markaana Soomaaliya ay haysato waddadii deynta lagu cafin lahaa. Hadda waxaa daawataan wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay. Waxaan doonayaa inaan dadka Soomaaliyeed ka salaamo maanta, aanan in yar ka waramo shirkii IMF-ta ama hay-adda lacagta adduunka shalay ka dhacay magaalada Washington, kaasoo lagu soo gabagabeeyey halka IMF-tu ka taagan tahay ama hay-adda lacagta adduunku ka taagan tahay deyn cafiska geeddi-socodka Soomaalida, deyn cafiska oo loogu talagalay inay tis qaado bisha labaad ee sanadkeena u soo socda February. Shalay shirkaa wax wanaagsan baa kasoo baxay. Waxaa kasoo baxay wixii inagu aan filaynay haddaan Soomaali nahay, oo ahaa Soomaalida geeddi-socodkeedii si fiican buu socdaa, waqtigii loogu talagalay buu marayaa, waxaana la ysku wada dadaaya dadaal weyn iyo xusuduubna loogu jira in bisha labaad marka ay gaadho Soomaaliya deynta laga cafiyo. Kristalina Georgieva waxa weeye gabadha ka madaxda ah hay-adda lacagta adduunka IMF-ka, shalay markay shirka kasoo baxday shir jiraed oo kooban bay qabatay, waana wada aragtayntiina badan waxay ku saabsan tahay. Marka waxa weeye sida u fahamteen inay aad iyo aad ugu hanwan yihiin hay-adda lacagtu, sida aanu soo shaqaynay iyo halka Soomaaliya soo gaadhay iyo sidaan adduunka ula soo falgalay iyo sida wixii inaga laynooga baahnaa aan u fulinay una bojinay. Waxaan dadka Soomaalida u sheegay waxa weeye weli waxyaalo yaryar baa nagu dhiman oo aan dhammaystirayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaa aakhirka bishan 2 week baa noo haray,
وحنا آدي آدي دلال وين وجرنا ما راح تضلك نوجر تا وحوي هنا صورنا ما يسترنو صورنا ما يسترنو وحنا نقل نوجر بهن جاي وحا عندنا هنا سلوك إنه الدنيا تدك العقاء نقول إنه نوع بكلين نوع وصل ريا وحوي نوع على إذا آية فايسكا أما هي أذها العقتا ويل بانكا ويل بانكا الدنيا بانكا أفريقيا إسلامي بانكا إيو آية مفتا ويل ريا وصل ريا هي ده العقتا الدنيا مركا قلوا واللي بس العقتا دي ودا في الهيد أو العق العقود أيودا في الهيد يا تلدد يا تلدد الهيا جروب واللي بس دول ودافي لها دينتا يا الهيا IMF كمركز شرعي وحيسوق بجبيه حبك يا ودافي لها ويل بانكا هورالو سوق بجبيه بانكا الدنكا هورالو سوق بجبيه African Development Bank ولا سوق بجبيه Islamic Development Bank ولا عجزوا أت بوير تاي وحندوني ناين Islamic ودنا ضلع بانكالي هنا يجون أريد تاجلان وأنا جليان لكن كل قوة وينه هي هذه قوة وينه World Bank بنك الدنيا African Development Bank هي IMF وحنا سيبونا جاءت نوقف رحصنا هنا أرينتو دي جبهات هاي جبهات نكسر دمارس وحكلوا أرديش يا جمرك وحوي تضيعوا الصوماليات إن بش الله بعد مرك لجارو دينتي لعفي ليه كاسنا وحوها وزيرك وزارة مالية حكومة الصومالية عدنا فعندو على بيله وكور بحناي خضر كسو يرهي أدى العقدة دون كايم إفو صمالي ديمها اللغة عفينا يو وليو حد داوانيسان برامشكا ديرادا شبيل ولكن هذا هو ديال ولي وحنكو بذكرنا برامج كنا ديردا شبيلة قد بقى وراها ينوصو صعدا بسئمك القروي حبناوهو قامين إرقي قارك قرمد مدوقة بسناريمها الصومالية ومقالة قروي وضا تشيه كلا أدن كلان كلا قاطي مدحدا مامولك بودلان وحاونا سيقارا ولكل ما مدحينها مامولك سي بودلان يولي بسياسيين يورهدا بلشدا يقيمها كالدوان iyo kasoo qayb galay soo dhaweynta loo sameeyay argagaani wafdi uu hoggaaminayo SRG ga Mr. Ambassador James Wan aan iyo EU delegate African Union aan IGAD waxaan halka kula yeelanay kulan madaxweynaha ku xigeenka iyo golaha wasiirada qayb kamida waxaan runtii uga mahadcelinaynaa kulankan maanta qabsoomay oo aan uga hadlaynay dhowr arrimood oo xuseeya dhinaca horumarka la rabo in laga gaaro siyaasadda amniga iyo dhaqaalaha wuxuu ahaa kulan aada u wanaagsan oo aragtiyo badan aan isku wadaarsanay sidii loo dardargelin lahaa horumarna looga samayn lahaa arrimaha hortaagan in ay dawladdu Soomaaliya ay horo u dhaqaaqdo runtii waan uga mahadcelinaynaa kulankaas wadahadaladii waxay ku soo dhamaadeen si wanaagsan oo ugu horeyso sidii loo dardargelin lahaa xiriirka ka dhexeeya dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka waan rajaynayno in ay maalmaha soo socda iyo waqtiyada soo socda ay dhici doonto kulamo intaan kasii ballaaran oo lagu gaari doono sidii loogu diyaar garoobi lahaa doorashooyinka 2021 dhici doona sidoo kale waxaan si fiican uga wada hadalnay arrimaha ku saabsan deen cafiska Soomaaliya oo iyaguna meel aad wanaagsan maraya iyo arrimaha amniga iyo sidii horumar looga gaari lahaa dhammaan qodobadii iyo arrimihii aan ka wada hadalnay runtii waxay ku dhaceen jawi wanaagsan oo aan rajaynayno inay qayb ku kordhin doonto dadaalka loogu jiro sidii Soomaaliya dowlad dhiskeeda hore loogu sii ambaqaadi lahaa waan uga mahadcelinayaa wafdiga oo runtii inta aynala joogaan kulamo kale aan la yeelan doono qaybo ka mid ah bulshada arrimaha siyaasadda dadka siyaasadda iyo bulshada rayidka aba
ولجدودنا يتهي إني أوروريان سدي خاصة دور شوين كصوص عطية قاب كل وجريد دونه أي مهمة جارسينا يان وحن هلك كعدين إن بنتلان إن ديار وتهي وحكستا أو سوماليا دنا هذا لوجه هلا يو أرين كستا أو هرمك السياسة سوماليا قعنوا أن وجي سنكرنا هذا لما سنتين أنت عصيان كسكوه وزير كان يرد عيارها حكومة سوماليا يا وحى شكتي إن دوان لده فريد دونه استاديو مقدشو قد جاء محمد ديري وزير كعيارها إلى يرد حكومة سوماليا يا وحى شاعسين قرانك كبدة عكتة استاديو مقدشو وقصة سمر كان عمر يهرج بالجباه باسمه ساد وانا الله فيلا إن عيارها عالمية الله قبته ما عيارها هدر حلك النادي هذا ذلك يو تيم ك قبل كبنادر إلا قادم دونان وحلاقو ما قدري معلمها عيارها معلمها أستان قرنك أستان تقرنك مركا أستان قرن أي الله عيار يا معلمها صوص هذا هدي الله ودل أقلاب إن كابان ويلا حرير ككبد عقتم يو قبل كبنادر يو وزارة يو عيارته إذا ناطمت إذا لدجين ولا يدين وذاقة وكل علنا مركلة وحن رجينا الناس ديد بيش جانوري مركا لقارو أو روغا لبيغو كبدا أبو رئيسا وحا لاضايا أيضا مدحوينا إيو رئيس الوزارة إيو مامول كقبل كقدوميا وجوغو ووزير كوزارة جوغو ماموس كيضا وحا اسكالا هانا يا قدوميا سينا بحابسة أو آه إن هدي الله هو دل أقول هذا أنا بلن قاضي إن إذا أنا لسمينا يا هدي الله هو دل أقول هذا إذا روج عجارنا أنا مركز إنه يما دل دقي ساعدي ديجيتال قب قب هذا كم مكان يو كراست في أي بي دل لوجو تلاقيه تاس أنا بلن قاضنا إن سمينا يا دنيس يو سب كونتراتر كذا إذا نتاس يفلينا يا هدي الله هو دل أقول هذا هذا يو قرآن كقيبي سكال الدون أو أتكو وريكتان هدي على إدمو مركان صوحر نجناي قيبتان وحال لقل يا قيبها كله إيه قرآن ك أيقنا دي بود يحتر كودي لب الله بو سو دو هذا واقع كندا وديال ولي وحدا ونسان برامج كادر الدا شبل إمك ديانا يقولون رئيس الوزراء حكومة دافرة الكسامالي مدن حسن علي قيرة أو كوسوغان دلقات سويسرا لان أي واحد وخطبة كجيل يشر مدحات كلوجة هل يحرمها قحطيجا أو كدعي مجلة جنيفا رئيس الوزراء حكومة دافرة الكسامالي مدن حسن علي قيرة أي خطبة كجيل يحرتان كمدش قحطيجا دونكا أو لقبتي مجلة جنيفا دلقات سويسرا لان زاري حسن علي خير يا قطب دي سوحة وسيجارة دير الدوغو صاري أرمها لحريرة قحوتيقة ما دام صماليا كميتا ودامادة أقوب بادان داد كيدا قحوتي دي بادا يكونو ليهين وعنانك كالاتي المامي إن هادا دولاد دافرة لك صماليا قرشين سيدي قحوتيقة سيدي بلوغو سو علينا كده هادا لك صماليا زاري حسن علي خير يا انتي وكولان كاسي السعودي وحا وكولا ملاقاتي مدح كاتير سن عالم كان وشيرك كقيب قليه وكوشير مدفعين عدل كاسي تركي كرجب طيب أردوغان إي مسؤولين كلي وزراء صمالي مدن حسن علي قيرة عيا سيدوه كلي وحا وكولا لقاتي أقاسمها أصوب إي قيب تمامو الكبانكي قدونكا وحاونا كولا كاسي كدعي مقالة جنيف دركاتي سويسر والان كولا كانو قيب كاها كولا مدر زراء صمالي ولقاتنا يقار كميدا مدح ذاك قيب قليه سمدشا قحوتي قدونكا عيا اللوغاه اللي أرمها مهمة ويكميديهين dibuha baynta dhaqaalaha qorshaha deen caafinta Soomaaliya sidoo kale bangiga adduunka ayaa taageera hay'adaha dawladeed ee dalka si loo dhiirigeliyo dawlad wanaag loona kororiyo dib u kaabashada dhaqaalaha iyo shaqo abuurka Soomaaliya Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa khudbada walka uu ka jeediyay waxa uu si aad ah uga hadlay arrimo badan la xiriira qaxootiga iyo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa arrimahaasi
ولكن داود يوريو حد داواني سان برامشكا دي رد شبيل خيبيس يقدم بيها ينسو قهنا يمكا ديانا يقنو سيارة برامشكا انها اتكو داواني سان با مدفعينها ما مركاسي سومالي لان مسبح عبدية ايا وحو حفيز كيسا وكوقا بلوفتي كسو عدباش عالمكا وهو قامل سفير كميدوغا يروب وقابسان سومالي انباسد نيكلاس بلنغ كولان كانوا يشان ايا وحال لغا ودا حال لايا احريما دورا او اكمد احايين وقبسو ميدا دوروشوينك غلا ياشا وكيلا دا اي ديگانا دا سي حالين تا خلافة دا قدiga دوروشوينك يوليبا اصحاب تا معمول كسوماني لان او بيه اقودن بيهيبا خلاف او سو كلا دي حقلاي حد دبا مركي كولان كاسي ودا قاتين ايا شير جدا اي صحافة دا وحاسي ودا جدا اقو قبتي وصير كا ورفين تا حكومة دا سوماني لان يوليبا سفير كميدو غيرو وقال بس أريمها الصومالية. أنا قلبت وحن لكل مني وفت بلادنا ما تينو يمين أو ككوان برشاد عالم كا ميدو غيرو شمعين تقرما كده حيسا يقولوا كإيغن حسب كل مية سيدي أنو عدينا شلايتو أريمها دور شوي كا هاوشو دون بدودة سعوتي وحن عدينا موقف كي حسبك كل بيه وحكى لولا عدينا موقف كي حسبك الدولة موقف كي دولة حكومة الصومالي لاند أو أه وذي دي الدجال ككوتشري وهذه أضم مهتسن إن أنه أقبل لي قرار هذه أي الدجال كود كسو تشيدية أنا وحوي وقرار هذه أي سو تشيدية سيد اللوف فلنا يو شرعية الدجال كسيد هو فقه يسو نا موقف كي يجو حوي وأنا تاجرنا وأنا كشقيننا. قالت قلادنا حنا كود هذا الله يرميه دور شوينك حسب كل مية مركو هرنا وحدي أروح إن دور شدو أي دلك كقبصنته. ما أنت نو حدي أروي هاي إن دور شدو دلك كقبصنته. حكومة دو حدي أروت هاي إن دور شدو دلك كقبصنته. أنت ما أنت هذا حسب كل مية وحكي تاجين مال عادي أدو معقولة سياسيا إن laysugu soo dhawaado oo laga wada hadlo meel marinteedana sida laaliya sida ay u soo ragalaysay loo meel marinaya in imxaan ku dhahdaayo loo meel mariyo doorashadii ayuu xisbiga kulmiye diyaar u yahay wuxuu diyaar u yahay inuu bulshada reer Soomaaliland iyo bulshada caalamka ee arrimahan in nagala shaqeeya labadaba wuxuu ballan qaadaya kulmiye inuu doorashadii diyaar u yahay kulmiye wuxuu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo axsaabta siyaasadda ee qaranka doorashada inay kana wada qayb galaan kana wada shaqeeyaan marxaladaha kaga beegana ay si hufan aan daawadayaal intaas ayaan jecelnaa ku soo gabagabeeyo barnaamijka diradda shabeelle xilligan oo kale ayaa ka daawataa TV-ga shabeelle hadii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenaa sida Facebook-ka YouTube-ka shabeelle TV waana ku maasantiin daawashada barnaamijka Shaqeeyo ilaa quruxi waa maal